wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed muuse deeriye oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ay dhawaan ay wada gaareen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland kaasi oo dhigay in laba xubnood lagu kordhiyo commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland hase yeeshay ay arrintaasi dhawaan golaha wakiilada Soomaaliland ka soo horjeesteen ansixinta heshiiskaasi wakuu golaha wakiilada oo ku dhaartay dhawitoole heshiiskii saddexda xisbi laalay saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen xeerka waxaynu u gudbinaynaa golaha wakiilada haddii uu diido oo soo celiyo waxa aynu ku wada shaqaynaynaa tii hore golaha lasoo doortay baana wax ka bedeli doona ama ku kordhin doona xeerka muxuu ahaa xubnaha commissionka haddii alla yidhaahdo wixii laga yeelayo oo kordhinta commissionka muxuu ahaa wax ka qaban doona waa laba qodob isdaba yaalla waxaynu ku heshiinay kow sida muxuu ahaa in qaabkaa imika aynu ku heshiinay ay golaha wakiiladu kusoo ansixiyaan hadday soo ansixin waayaana toddobadii lagu shaqeeyo golaha wakiilada ee dambe loo daayo muxuu ahaa kordhintaas golihii wakiiladu uu diiday waa kow mar labaadka golaha wakiiladu de waa saddex baynu nahay muxuu ahaa institution saddex tiir ku dhisay qarankeenu waa fulintii xeer dejintii iyo muxuu ahaa garsoorkii waa kala madax banaanyihi waxaa hadallada ka muuqatay ayaama xisbiyaha ahaadaan ama ashkhaas muxuu ahaa shaqsi ahaan u hadlayba ha ahaadaane aad moodaysa inay wixii iskaga darsameen golaha wakiiladu waa hay-ad muxuu ahaa ama baarlamanka waxa la yidhaahdaa waa xeer dejin dhanka kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland kaasi oo uu ku sheegay inay Puntland diyaar u tahay inay Soomaaliland kala hadasho deegaana ay ku muraysan yihiin nin odaya jooga muxuu ahaa Puntland oo ka odaya waxaa noo taalay warbal inaan dhibaato dambe dhicin otan maxaabiista la sii daynay ayaad ogeydeen inaanay dhibaato dambe dhulkaa ka dhicin haa dalku kuma xadaysna umaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed kilalka waa kan Jabuuti waa tan mid walba dad reer Soomaaliland ku jira oo ka mid ah miyaynu leenahay innagu haa waa muxuu ahaa dad baa naga degan oo waa dhulka waa idinla leenahay ma lihin dee waa xeer la dhigay waa nidaam la dhigay Itoobiya xagga aynu xad ka leenahay haa kala barbar reer Soomaaliland ku nool halkaa dadka ku yacni ku isirtirsada sinaba uma odhan karo haa jigjiga iyo meelheblaaye iyo waa dhul aynu leenahay ma odhan karo waayo xuduud sharciya oo AU-du muxuu ahaa aqoonsan tahay oo ah xadadkii muxuu ahaa isticmaarka ama dowladihii deeg wax kubaysan jiray xadadkii dhigeen laguma muxuu ahaa xad gudbi karo taana waxaan leeyahay aada baan ka u qadarinaynaa laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa wacad yahay ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu xisaabta siyaasadda dalka u soo jeediyay in ay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee warbaahinta isu marinayaan waxaan odhan lahaa xisaabta qaranku warbaahinta waxaana isu marinayaan ee faraha badan la iska daayaa malaha dad baad cod kaga helaysaan iyo waxbaad ku faa'iidaysaan bay isleeyihiin dadku way daashatay miidii wax la isku mariyo waa yaaban yihi
culayska dalkeena dadkeena ka tuqaadno wa ku wixii tabasha ama qalada dhacay la arko dhanka dowladaha hal iskaga yimaado oo mas'uuliyadda saaran haqa sideeda ha u qaadaan mas'uuliyadda muxuu ahaa xisbiyada qaranku yaay dumarka iyo caruurta dhiga barjeen yaay si qaldan wax ugu sheegin ha u turaan dadkan abaarta iyo inkaarta iyo hawlaha adag ka soo baxay oo yay ku celinin waxariir maxamed koosaar telefishinka madaxa banaan star tv hargeysa